halkan waa xeebta Baraawe iyaga oo ka raadinaya macaadin uu dhaymanku ka mid yahay. Dabcan waa hooyooyin ay ku jirta hawo ah inay xeebtan ka soo helaan wax ay kaga baxsadaan faqriga nolosha. Intii bil waa iska rafanaya welina waxba aan arki ma leh. Faakas. Waxa aad raadinaysaan maxay tahay? Waxaa la sheegay luulaa la sheegay waxa la sheegay ii sheeg dhagaxman oo macnaha oo loo baahan yahay oo la gadanayo. Marka hadii wixii xataa dhagaxmankii iyo hadii oo leela xataa macnaha wax baaraayn uma jeedno oo ii sheegay rajo la sugooya waa la rajaynaa. Ololahan hase ahaatee weli haysta dhagaxaantii ay badda ka soo faageen. Cabdiwahaab Aadan ayaana ka mid ah dadkaasi. Midka aan hadda aan gacanta ku hayo nina igu dhahay waa Dayman. Laakiin wax ma galo garaamadkiisa yar. Haddana maalintii kale waa baxay waxaan soo helay kan. Waxa la yiraahdaa mana u geeyay ninkii aan u geeyay war sigbal baalka dhagaxaan waxa la dhahaa waxa laga sameeyaa nuclear laga sameeyaa. Waa isku maxay markaa ay nuclear laga sameeyaa? Haa, haye baadiisan ku hore. Markaa waxaan is dhahay Cabdiwahaab. You serious? Nuclear hadii laga sameeyo bahalkan soo garaafi idin gaarsiin maayo soo dhib maahan gaalada hadday nuclear ka sameeyo mal idin ku soo tuurayo waxba dadha u sheegin hatusin aan dhahay qari.